qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka gubata ee hoos yimaada degmada Dar es Salaam ayaa waxay cabasho ka muujiyeen mid ka mid ah hoggaanada caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliland, iyagoona sheegay inuu ugu awood sheeganayo dhul ay leeyihiin waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Waxayna fariin u direen madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland. Soomaaliland oo dhan waxaan u sheegayaa madaxweynaha ku xigeenkiisa, taliyaha booliska, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiir ku xigeenka amniga. Halkan aynu joogno waxaanu nahay saddex reer ama degaan dhan oo isku dhow deegaankii dhammaan. Ninka la yidhaahdo Cali Miir oo ka tirsan ciidamada booliska, hoggaamada caafimaadka, jaamaca la baryeen Cabdi la yidhaahdo, ayaa dhammaantood deegaankan wixii joogay ay waxlaal wixii deegaan haaye baari ku qabsadeen, se u dhan yihiin dhammaantood. Markaa waxa weeye dadka barwa way xidhan yihiin oo waxay ugu jiraan xabsiyada, oo waxlaale wax lagu xidhay aan garanaynin. Inta kalena waagi baryaba waxaa dul taagan askari oo hargeysa kasoo kaxaynayo oo degmada Dar es Salaam ogeyn, oo hadii ilaahay baa dabeetana hanjabaada maxkamaddu waan utoon kari weynay. Annaga dacwad baa naga dhexaysay, waxay taalaa dacwaddaasi maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku codsanayaa iyo garsoorayaashiisaba arrinka ay si cadaaladna lagu kor qaado. Imido imiga 8 sannadooda beeraha sharcigooda laydin tusayey, hadh iyo habeen qafaalasho, rag intu gaadhi soo kaxaysa qufulan soo xidha darajada oo duhurka ka guranaya guryahooda. Degmadii Dar es Salaam ee maxkamadda lahayd, ee taliyaha saldhigga ahayd, ee askartii amnigu joogay aanay ogeyn, oo aanu haddii uu sifo sharciga ku socdo oo wax ka soo galaan. Waxa sharciga oo dee nin waliba garanayaa inuu la xidhiidho laanta markaa meesha xukunta ee booliska, uu yidhaahdo cidda caynkaasa ayuu kiiska caynkaasa ayaa iga galay, ha lay soo qabto kiiska baadh. Maxamed Faaraxow, Maxamed Faarax waa taliye la mid ah oo la darajo ah. Waxa weeye intii uu xukumayay, intuu iska soo galo, ayuu har iyo habeen qaadanayaa dadka u guranaya. Markay saa tahay waxaanu sheegaynaa waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaanu ka hadlaynaa dowladda. waxaanu u sheegalaynaa ilaa madaxweynaha ina biixi in arrintaa wax laga qabto. haddii laga qaban waayo sideedaba inay arrintaasi dhib keenayso caddaana. oo uu nin Cali Miir la yidhaahdaa walaalkay uu qafaashay uu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay walaalkay, xaqdaruu ku xidhan yahay, 2 bilood ayuu xidhan yahay. waxaa la wuxuu ku xidhan yahayna garan mayno. walaalkay halkaasi ku xidhan yahay, beertayaduna wataa, way sharcigeedii bay leedahay, way qodan tahay. xaq daraa lanagu haystaa oo xaq daraa walaalkay lagu haystaa. halkaa beerta Cumar Yaasiin ninkaa xidhan ee imiga odayaashaasi ay ka hadleen waa marageedii baan furaya beertaa. in badan intii aan garaadaystay anigoo ciyaara oo 10 jira ayaan garanayay ooli jiray, waana beertaa xaqdarada lagaga dhex qaaday. wax lagu haystay, wax lagu leeyahay midna ma jiro. beeraha ay ku soo socotana waan ka mid ahay, ay ku jacaysay gabadho iyo hanjabaadu ku socoto. ninka beertaale xaqdaro ayay ku haystaan, waagi beryaba way soo qaadaan. marka anigu waxaan leeyahay sidii wax looga qaban lahaa waa in wax laga qabtaa. waxaanu doonaynaa wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu doonaynaa si cadaalada inuu u eego arrinka, kana xaqdarada halkaa ka socota iyo dilka ka socda inuu ka eego. mar aanu isku daynay inaanu mas-uuliyiinta ciidanka booliska Soomaaliland arrintani wax ka weydiino ayaanay noo suuro gelin. xariir: Maxamed Koosaar, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.